maanta waxaan u taaganahay in sida horeba bulshada ay runtii uga soo dareen celiyeen operationkii aan ku soo gabanay ama hawlgalkii aan ku soo gabanay tira afar baabuur xamuul ah oo cunto aan runtii quality-geedu ama muuqeedu aanu wanaagsanayn oo aanu ka shakinay aanu ku soo gabanay isla markaana aanu u gudbinay hay'adaha sharciga ee aqoonta dheeriga u leh waan halkan uga mahad celinayno ugu horeynba hay'adda dhowrista tayada qaranka oo runtii aan saambalkii aan u gudbinay aanba xogtii aan la wadaagnay si fiican oo wanaagsan oo aqoon iyo karti iyo dowladnimo ku dheehan tahay nooga soo jawaabay oo soo baadhay isla markaana jawaabtii nala soo wadaagay isla markaanas waxaanu qaadnay tallaabo labaad oo ah inaanu sharciga marino muwaadiniintii iyo alaabta runtii shixnada aan dhacday ee aan wanaagsanayn inaynu hay-adaha sharciga marino oon ka bilaabayno xeerlaalinta guud ee qaranka maxkamadda gobolka oo markaa iyaguna go-aankii kama dameysta ay soo saareen booliska oo iyaguna dee gacmaha aan runtii adeegsanaynay ah oona si weyn halkan uga iyagana uga mahadnaqayno guud ahaan qaybaha kala duwan ee booliiska gaar ahaan taliyaha saldhigga daloodho master waraabe oo saaxiibkii halkan garabkayga taagan isagana aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay operationkaas amba howlgalka aan ku soo qabanay doorkii aad ka qaadatay ee deegaanka aad xukuntaa ka qaatay ee askartaadu ay ka qaadatay ee kontroolka waqooyi ee istaanka jabuuti amba wadada jabuuti u baxda ay runtii operationka ku soo qabteen ugu dambeyn waxaan doonaynaa dareenkii bulshada inaan halkan kaga jawaabno maadaama bulshadu si weyn isu weydiinaysay oo ay laleeyahay waxaanu eegaynaa halka la mariyo alaabta ama shixnadaa dhacday ee magaalada Hargeysa soo gelaysay waxaan halkan ugu caddaynaynaa afartii baabuurba inay xukunadoodii iyo saambaladoodii ay ku soo dhammaadeen ku soo idlaadeen in maanta halkan aanu ku gubayno oo ay diyaar u yihiin dhammaan hay-adihii sharciguna oo garsoorkii ugu horeeyo oo ay markhaati ka wada yihiin inaan halkan iyagana aynu maanta aanu ku gubayno alaabtii halkaa markaa ay ku soo idlaatay xukunkeedii iyo fulinteedii maanta aanu halkan u taaganahay runtii fariinta ugu dambeysayn doonayna inaan dadweynaha ganacsatada ah halkan uga diraa waxa weeye warwalaalayaal xalaashada warwalaalayaal xalaashada wixii shilin ah ee jeebkiina gelaya ee afkiina gelaya ee quud ah ee ganacsi ah ummadiinana u tura ummadiina u tura haddii imika shixnadaasi ay magaalada geli lahayd dadku isticmaali lahaa ama Hargeysa noqota amba daafaha kale ee waddanka ha noqota amba dabadiisaba haddii la doonaya bini aadankaba uu taaban lahaa dee waxa weyaan maanta ifii aakhira mid aydin ku liibaadin lahaydeen amba aydin faa'iidada kaga helaydeen midna ma jirto maanta waxaanu halkan ku kubaynaa bariiskii dhacay oo si sifsifo sharci darraa ku soo gelay magaalada Barse ciidankayga shaqaalaha ay ku qabteen kontroolka waqooyi taasoo adeegsanaya booliska la jooga isla markaana markii anagu waxaan wax ku eegnay waxa weeyaan waa dheydka iyo physical change markuu dhaco iyo markuu urti oo dhan urta uu yeesho marka kiigu horeeyay markii arkeen physical change inuu booliska aanu saxayn ayay nala soo wadaageen kabacdeedna waan shaqaalaha noo soo diray kabacdeedna markaa waanu tagnay waxaan xaqiiqsanay inuu waxaan physical change aanu dhacay kabacdi saasaan booliskii saldhigga daloolo taliyaha saldhigga daloolo oon mahadnaqayo iyo askartii kontroolka joogtay ayaa diidna waan soo kaxaynay waxaanu keenay saldhiggii ku guweynaa sida la sheegay bariiskaa dhacay ama tiidu subaxun tahay oo aanu ka soo qabannay waqooyiga magaalada kolley anagu waxaanu nahay gacmihii hay-ad kasta oo ay dowladdu leedahay annaga gacmahoodii ah cid kasta oo hay-adaha dowladda iyo dadweynehaba wixii xun waxaa lagu dhisanahay oo u taaganahay inaanu qabanno markii wararku annagii dowladdu soo noqonayday waanu ka hawlgalay waanu soo qabannay isla markiiba barsooska sharciga waan marinay inaanu u yeedhno hay-addii xaqa u lahayd baadhistiisa sida baa lagu baadhay way soo sheegeen taya xun bay u sheegeen suuqa lagu sii dayn karin xakamada goolka booliska Hargeysa waxay fulinaysaa xuqul ciqaabeedkii ku dhacay badeecaddii tayadeedu liidatay ee waddanka la soo geliyey badeecaddaasoo ahayd bariis lixii sagaashan toban bariis waddanka la soo geliyey xuqul ku dhacay fulintiisa ayaan maanta u joognaa
وحال قوب شوكا نقول دونا إن شاء الله تعالى دولته هوسو قايمين ما يرفعيك بقالدو يحقاي فريت دولته هوسي حفيسك حلال انت يعيدك بوليسك محكمة حاجة واحدة دوينها وديسة إن على بعضها نوع عاس أي بشدة خطر قليلية إن أنا ودك اللي شو قل بلاد بقوة الله بقى يبادون قف وقفته ضميرك وضميرك يسوون أحسني وكبت بادي بشدة وحي حن يقف وشرعي وقفته هدي إن بدنا إنه أركي شرنا وضميرك وقفته وبنادم كا يعرف ما تكون إلى لنا يا ودتك أوكين يا فاشون وأنا أحسن ما أنت وحي نارك ضد الضمير كودي قبل وايي لكن شرعي يا قبطي شرعي يا الله مرينا يا كل يطلب ذي كوها بونيد ونودي جي حر كان دكانين والله قاضي ما أنت نوح حالك نقول بيا فاشين كي تيدي سحمايد